wafdi balaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda kaluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee somalilan mudane maxamuud warsama jaamaca oo uu heliyo gudoomiyaha gobolka salal ayaa kurmeeray tullada toqoshi oo ah meesha ugu badan ee laga soo saaro milixda waxaana halkaas kusoo dhoweeyey howl wadanida kala duwan ee ka shaqaysta milixda wasiirka ayaa u kuurgalay habka iyo hanaanka ay u shaqeeyaan dadka la soo baxa milixda ee tuullada toqoshi isagoo ka dhagaystay warbixina kala duwan iyo sidoo kale aaman ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dadka kala duwan ee ka shaqaysta midhexda waxayna ka warameen habka iyo hanaanka ay u shaqeeyaan wasiir ku soo dhowow horda degmadiisa yilac gaar ahaan haddana tuqushi halkan tuqushi baa la yidhaahdaa halkanna waa ummadda intaa la egay iduama toddoada kun ee qofqoysi halka ay wax ka cunaan weyaane innagana wax naga soo galaan dadkuna de waa kwaaswaa u itaalaayiilaa wwa inkst iyagsiiooagu darantahay mark ay daadadku yimaadan ama roobku doo ama ay badu soo baxday intii ka badato ayay aadgu darantahay ar idaa lajieed mant o wasiirka lumaysay oo noo yimiday oo macalmilyadu socd

markaa inaad u kuur gasho oo aad ogaato baahaadkooda <muchas> ogaato la hadasho kula hadlaan iyana diyaar bay ku yihiin arkaa w sooaara ad arkasaan tacabka intaa loo geli wa wa adimia waa sidii waagi lagu bilaabaybaa wali hayaa wktigamakaad casribay ubaahad ad sooaaa inta ku jirena u tobonlaami haa ooaaii dga ark biyahani w eehaa ku dhacayay

gudoomiyaha gobolka oo baahiyahayagiina taabtayna aad baan ugu hambalyannaa anagu baahidada ugu weyni waaean in i helno aaku tabacahawl badanbaanaga gashay ceelasha waan qodanaa dawlana agacan qabata welimaanu helin oitaalasa yar sidaas ay tahay waxa aan soo saarno in lanaga iibsado ayaajecelnaay omalilan intdegtoodha ku filaahaagu markaa milix dibadila nagu soo dhoofiyo dee waxa weeyaan n taasi waxay nugu tahay gef bay nugu tahay milixan milix tayale oo wanaagsan oon la bacaarimin ayaa naga soo baxdaa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka senel madane wasiir annaga sharaf bay noo tahay markii a warbixintaydu ka soo gaadhay inaad goobtan timaaddo oo aada soo dhex istaagto qiimayn bay u tahay shacabkanna ganacsatada halkan joogta ama mulkiilayaasha ama taaturinta halkan lana waxay u tahay dhiirigelin gooniya

h dee ka soo baxa beeraheni maanta halkaa waa laguu sheegay tirada ceel intaasoo ceel ku taalla ugu yaraan marka la isku geeyo waxale toban kun oo qoys in ka badan oo manacafatada toban kun oo qoys bu hal qof usoo dhiganaya u doonaya inuu kelidii faaido markaa mudane wasiir soo noqnoqosho badan oo ay nagu soo noqnoqdeen iskaashatada <muchas> <muchas> miladu ila khara siiya iyagoo dad dhisana oo dhaqaaloleh oo nidaamsan ah oo ay ka keeneen cabasha middadibaddalaga keenaya inay suuqgii ohitay taana waamaragguaakaaswmagaaiugu dambeyna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaarada kalmeyska iyo horumarinta xeebaha ee somalilan maxamuud warsame jaamac waxaanu ku faraxsannahay inaynu dul joogno mid kami khayraadkii nimcooyinka ilaa dalkeenna ku manaystay ay nasiibka u yeeseen dadweynahareer seylaama reer oqoshi taaso wax soo saarkan muuqda ee cabaysan ee horteenna yaal midxdan a ka mid tahay

waa rasaysan oo ku diyaar oo yaala waa midaxdii dhulkeenna kasoo baxday iyagooan haysan qalab ku filan aqoon ku filan iyo wadooyin io anyad badan ubaahye hadana dadaalka ay muujiyeen waa loohan kara waa nafurnimo wayo inay daawadaan khayraakooda waay ka doorbiden inasoo aaaan waaaada allumeya horumarina xeeamnman haka umarana waau marananii in aanu xog rasmia ka heoanu kuurgallo xalada ay ku sugan yihiin dadka ka shaqaysta ama ku hawlan wax soo saarka milixda waxaan usoconaa oo wasaaradii agaasimde saqaood a qusaysaalka umaraaan sidii aan ota aak helnoanugu bedeli lahan ficil iyo midaku abano aan ka horarino waaada waajibadke waa kalumaysiga hormarina eeba xeebaa manheed waan guudahaan xeebtaadhee kmtejamada somalila bushada kunool mid midxasta

siyaasadii milixda jamhuuriyadda somalilan ka soo baxda loogu gudbin lahaa waddamada jaarkeenna iyo wadamada dunida ee aan haysanin milix ay la soo baxaan ee doonayn dalalkale ka soo dhoofsadaan taaso aan u marayno inaanu fududayno maalgashadayaasha dalalkaasi inay si sahlan somalilan u yimaadaan shuruucda ay ku imanayaan loo fudaydiyo maalgashiga la keeno waxa ay somaalilan uga baahan yihiin wasaaradda kaluumayisga wada maalad qaado